qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay colaadii ka dhex dhacday labada reerood ee walaalaha ah ee wada degan bariga Soomaaliland, ayagoo sheegay in loo baahan yahay nabad in lagu wada noolaado. Wixii ay kala galeen, laakiin dina inuu sharciisa intuu qaato gacmaha ku qaatay isagu meela kama dhacdo. Diinta Islaamkuna ma ogola. Taas waa mid weeye. Talabaad waxa weeye dilka iyo dagaalku marka uu dhacay la isdilo, nina kuma faa'iido. Kii wax dila iyo kii la dila midna kuma faa'iido. Had iyo jeer waxa weeyaan maanta dadku waa wada degayo, meel buu wada joogaa. Marka aad wax disho, xoolahaagii kaa lubay ma dooran kartid, xoolahaagii biyo uma dooni kartid, qofkaagii xanuunsanaya gaadhi kuma qaadi kartid oo ma geyn kartid meeshii dhakhtarka ama haddii xugmaayoy dawadu tiilay. Adigu habeenkii ma seexan kartid, adigoo qura maaha adiga iyo wixii hareerahaaga joogaba. Waxa weeye bal inta aad dhibaato geysanayso qof walooba eeg marka. War fitnadu ummaddan bay ololisaa ka gala iyo ka kataliya iyo ka adduunkiisa ku bixiya. Intaasuba waxa weeye qaybi ka yihi fitnada. Ka ka aamusaana qaybuu ka yahay. Annagu maanta halkan waxaanu ka hadlaynaa, aanu leenahay wartolow culka jooja. Horena waa u nidhi kelmaddaa, maantana waanu leenahay. Waa la heshiiyey. Haddana maanta inay mar walba soo kacdo nimayo, waxaan leeyahay waxaas oo kale waa xaaraan. Diinta Islaamka iyo sharciga iyo xistiga meel la kama bannaana. Ahlulcaqliga waxaanu faraynaa ahlulcaqliga inta Ilaahay caqliga siiyey inay xisidaa qabuushiyaan oo degdegu qabuushiyaan. Maanta meel walba dhibaato inay iga socoto Soomaaliland oo intaa yar amniga Ilaahay ina siiyey laynoo xaasidayo, haddana inaynu innagu maanta isku jeesanno oo isfarro farrimo qaladana waa qalad baan leeyahay. Inaynu farrimo qalada isfarnaana waa qalad. Wanaag baanu ka talinaynaa, xumaato uma jeedno. Dadka iyagii weeye waxaanu leenahay joojiya dagaalka. Dagaalka joojiya oo ciidamada kala fogeeya. Dowladdana waxaan ugu darayaa weliba in hubka laga dhigo. Dhalinyaro wey waxaan bilaabayaa samaynaya in hubka laga dhigo intii laga dhigi karay la gaari karo, oo eeriyadaas noqoto mandaqad aan hub lagu sidan ay noqoto. Haddii kale iyadoo abaari jirto oo harraad jiro oo gaajo jirto oo qofku meel u dhaqaaqo uu waayo oo isla meel halkaa waa laga xiga, waxa weeye waa dhibaato labaad oo noloshiisii kusii adkaanaysa. War walaalayaalow joojiya, joojiya dagaal iyo xabadna bilaabanbilaa macniga intaasoo jeesoo noqotay dad walaalaba tihiin. Anu gobolka saa runtii weli maan tegin, laakiin markaan walaystay waxaa laygu yihi waa dad isku maran oo beelaha walaalaha oo afi iyo adeeriyay afi u walaa. Haddana caqli maaha in maalo walba xabad ka dhex dhacdo. Waxaan leenahay walaalayaal, waa inagu ceeb, waa inagu badownimo, waa inagu maadnuqsaan. Soomaaliland maanta halkay marasay xadaaradeeda iyo nabaddeeda in dagaal noocan ay dhacaan ha la joojiyo, ilaahay ha laga boqo. Ka wax dila iyo kala dila labaduba naarta gelayaa sida islaamka aynu sheegayno. Labadna walaalo muslimiina ka iska hor yimaadaan alqaatilu walmaqtuulu finnaar bad. Marka waxa macnaha ma samaynayso. Marka dadka maata mas-uuliyiinta ah weliba dadka gobollada aad u degan madaxa dhaqameedka iyo dadka maatay nabadoonada arrinta aad iyo aad ha ugu dadaalaan. Waxaan leedahay xabadda joojiya waa nabadda ilaaliya iyo waxa weeyaan aynu Soomaaliland nahay dagaal baynagu furan xuduudka ah oo aynu iska eegayno uu cadowgeynii oo Soomaaliyaba inagu soo fool leh tobankan iyo halkaa ku dhintaa
waxaan jeclaan lahayn inay ku halkaa ku dhinto ay mujaahidiin noqdaan. Laakiin maanta se odayaashu sheegeen alqaatilu maqtuul labaduba waa jahannabay tegayaan. waxa kaloo sii la raacaya nimanka la geelaya jahannaba odayaasha salaadiin ku sheega cuqaal ku sheega labadaba soo dira ayaa halkaa aan kala qabanayn ayaa la gelaya iyo kuwa sheeganaya kuna ama jeegaan baanahay ama hereere baanahay waar naga daaya waxaa ma nihin soomaalia maana la yidhahaa dowladdeennu waa soomaaliland ololii wixii xisaabta waxay ku ololin jireen maanta inaan laiskula hadlin ka fidnada soo toosiyey ee yidhi waxaasan ahayna taariikhduna way qori doontaa ilaahayna wuu arkaya marka walaale waxaan leenahay dagaalka joojiya dad walaalaabaa tihiin jahanabaad labadiinba tihiin kuwa uruna dagaalkan in hurunaya waa cabdiraxmaan cabdilaahi ciise cabdiraxmaan juumbo telefishinka caalamiga g t n t v magaalada hargeysa